لوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا وإن أسوأ مال لن مدن موسى بيه عبد يا كقيب كلي أسكر نور السمية مرحوم آدم يوسف أبك أو كم إذا هل كم يا شيء وفرعون ركيد على يرد هاي كدير يا دبات ذي تعدي جي تلز كزيات برك ولا كعي برشة ذا كذا كان سوما لن يوفو كاسو ودوان كوجير يود ذلك تكريكا أسكر مرحوم كا أو كدا عيد ديجان كتوان كوفر تعاسمة سوما لن هرجيسا يا وحمد حوينا كلا قيب كلي وحمل كم إذا شركو دون ككل كلا ذا ماذا حدا أصحاب تسياسة ده وسيروح اللي ما سياسينا قوي يسود كل عيون لما ودين يسود كلا تدوينا كلا وترى بدن وحنا لوجود raadi taariikhda goonka ayda marxuumka iyo kaalintii codowneed ee uu ku lahaa halkankii dib u xoreynta dalka Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wadana Muuse Biixi Cabd waxa uu taasi u diray ehelka qaraabada iyo qaranka Soomaaliland uu ka baxay Dr. Aadam Yuusuf Abakar waxaana si qoto dheer uga sheekay kaalintii uu ku lahaa halkanka laga dhidhiyay taliska siyaasadda bare iyo sidoo markasta tusaalaha wanaagsan uu ahaa kullu nafsi daaiqatil maut waxaanu joognaa aaski Dr. Aadam Yuusuf Abakar ilaahay ha u naxariisto wixii muslimka ka horeeyay allah u naxariisto inagana haynogada waa naxariisto dhaktaradan oo kamid ahaa nimankii ka iman jiray cadan ee la oran jiray xabadi keenteeda ay hadraawiya kamid ahaayeen dhowrii xilnadii ka bacdina soo bartay dhaktarnimo ka noqday agaasiyo malaha shaqada ugu horreysaba waxa tii uu ku qabtay agaasibaha isbitaalka Hargeysa markii uu yimidba dabeetana waxay qolada abaabushay in dhulka la nadiifiyo oo tii lagu xiray raggii xabsiga badan 20 jir iyo cadaabta badan soo maray buu ahaa intii dambana samafal buu ahaa shakhsiyan wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisa laga nabad galo iyo adankiisaba nin aad iyo aad nabadda ugu wanaagsan buu ahaa waxa la wixii nabad geliyo dalka laga waday ilaa maanta jeelka soo baxeen ay noogu yimaadeen Faranska ilaa maanta wuxuu waday uun aadan oo gudi ka maqan garan maayo anu gudi nabadgelyo wada ama ka shaqeysa aadan oo ka maqan garan maayo muranka xisaabta aadan oo ka maqan garan maayo kolba hay'ad u hayba ninkaasi wuxuu ahaa adoon ilaahay nabadda iyo dadka soo dhaweyntooda iyo waraaga u diray intii uu joogay sodonkii sano dambe wuxuu ka shaqeynayay markaas oo dhan ee malaha 18 sano iyo wuxuu geeyay xabsi ku soo dhameeyay dalkana waxa uu soo noqday dhowr toobtanadii oo markay cadanka yimaadeen hadana uu dhoofo waa ka wax soo bartay iyada baa shaqeeyba intii koraysay noloshaa soo maray ninka wanaagsan ee dalka iyo dadka wuxuu taray oo u dhitooday ilaahay waxaan uga baryayna inuu naxariista jannada ka waraabiyo sanada firdowsay inuu geeyo qoyskiisi iyo ahalkiisiina inuu samiriyo iman ka siiyo qarankana inuu samiriyo iman ka siiyo dad badan oo la mid ah ilaahay inuu dadka ka beero oo dadkana ay hoggaamiyaan dabeecadii si lahaa afgaabni adeeb waxtar urursanaan aqoon intaa isku dirsa dadka wayrti dadka intaalan ilaahay noo badiyo halkiisina waa kaabin ka rajaynaa sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb galay aaska marxuumka oo ku dheeraaday taariikhdiisa iyo sidoo kale kaalintii ku lahaa dib u xoreynta dalka ayaa waxa ayagana ka mid ah hadalladoodii maanta aaskan aynu joogno waa Dr. Aadan Yuusuf runtii waxaan horta ilaahay uga baryaynaa in ilaahay naxariistii janno siiyo Dr. Aadan aniga maalintii igu horreysay waxaan ku arkay dhaqtarka Hargeysa waqtigii aan la xirin dhowr 80-maadkii jeelka Hargeysana raggii ku jiray beriga ee lagu xiray iyaga dartood loo xiray baan ka mid ahaa raggaa ufo maanta halkan dhowr nin baa ka jooga ilaahay naxariistii shanaha siiyo wanaagaa lagu sheegay oo dhan wuu lahaa waqtigaa ilaa iyo waqtigan iyo intii uu xidhnaaba qof wanaag ka sheegaya maana qof xumaan ka sheegaya weli lama arag raggii dalkan uu kacay buu ahaa ee maanta wanaagaa aynu joogno bilaabay ilaahay naxariistii shanaha siiyo ilaahay naxariistii shanaha siiyo maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Dr. Aadan Yuusuf Abakar oo ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliland gaar ahaana ururkii UFO markii dambana ka mid noqday Soomaaliland dadkii nabadda iyo dimuqraadiyadda dhidibada u taagay rag badan oo culus baa toddobaadka dhintay ilaahay naxariistii shanaha ka waraabiyo dhammaantood samir iyo iimaan ilaahay naga siiyo Dr. Aadan oo aynu maanta aasaynana samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo Soomaaliland oo dhan iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii
إنا لله وإنا إليه راجعون. حمسة موسى عبد الحمسة دلها تلفزيون كما ذهب بناني ستار تي في.